ogeysiis ogeysiis dhammaan shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London gaar ahaan beelweynta habargidir waxaa la ogeysiinayaa inay ka soo qayb galaan xafladda soo dhaweynta guddoomiyaha golaha hogaaminta habargidir Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Xafladdan ayaa 22-ka bishan uu ku beegnay maalinka Sabtiga lagu qabanayaa magaalada London gaar ahaan waqooyiga London xaafadda Tottenham, waxaana ka dhacaysay xafladda xarunta Selby Center ee ku taalla waqooyiga London. Haddaba telefoonada guddiga qabanqaabada iyo adreskaba kala soco shaashadda. Xafladdan waa muhiim, sidoo kale qabalkaaguna waa muhiim. Hamoogaan maalinka Sabtiga 22-ka bishan 6-da maghribnimo ayaa xafladdu bilaabanaysaa, waxayna ka dhacaysaa Selby Center waqooyiga London.